qaar ka mid ah gaadiidleyda loo yaqaan tigta ama bajaajka ee ka dhex shaqeysa magaalada Burco ayaa iska leexiyay eedo loo soo jeediyay xubno ka mid ah guddiga gaadiidkan oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Burco ayaa jawaab ka bixiyay eedahaasi waxaana ka mid ah hadaladoodii 25 tigood bay ahaayeen dawladda hoose iyo anagu waanu ka qabanay markii dawladda la isugu hayay keenay basaskii dawladda hoose isugu hayay keentay waanu shirnay waanu safgaranay nimankaas waxay bilaabeen inay October booban saadaradeed nimankii October booban waa la isugu hayay keenay haddana arrimaha bulshada ayaa gacanta ku dhigay saadaradeed waxay bilaabeen fawdo iyagoo aan ku heshiinay inaan qolna qolo u xadgudbin saadaradeed taas waxaan u aragnaa ay xildhibaanadii ku dhaleecaynayaan fawdaan u aragnaa magaalada dhexdeeda ka abuurayaan iyo amni darro xildhibaanaduna war ka xaal marinna wixii ay ku dhaleeceeyeen waa been beheed waayo sababtoo ah iyagu xildhibaanadu wanaag mooyaane wax allaaliye wax kale ay noo wadin ma jirin waana in heshiisiinayeen annaga iyo basaska wayna heshiisiyeen markii ay arkeen in basaskiina la heshiisiyeyna tanay bilaabeen raallina kama nihin in ay ku xadgudbaan oo u xadgudbaan basaska maamul Soomaaliyeed waa nin xil qaaday eed qaad marka waxaan leeyahay xilku ay gaar u iska leeyahay niman xisaab diidan oo xoolaha ummadooda ku maqan tahay wuxuu waatay wax naga maqan ma jireen wax aanu maanta isku qabsano oo la isku laayo waxaan ku shaqeynaa waa bajaaj yar oo tiga lacagteedana cid ma cuni karto gobolka dawladda hoose anagu qarashaadka waxaan ku bixinaa aan ka qayb qaadanaa wadada imika wadada hodan qaylo waa noogtihiin haddaad tihiin saxaafadda ka warqabtaa inaan ku bixinay $3,000 anagoo bajaaj cid gaadiidka waraad kuma bixin candhameedla kuma bixin warka ay sheegeen ee ah cambaaraynta loo soo jeediyay golaha deegaanka laguna tilmaamay dad laaluus qaatayaal ah kana eexday waxyaabihii loo eegmaday inaanay geyin hadalkaa lagu yidhi boolisiis baanu ka siinaynaa waanu ka xaal marinaynaa Kays Axmed Dagaale on Cable TV Burco.